maalmo dhaweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhalinyarada 17 jirkaas oo ah soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkiiba soo qaadin. Waxaan halka ugu dhawaaqayaa magac dowladeed ku hadli maayo, ururka ka wuxuu martiqaad u fidinayaa dhalinyarada 17 jirada ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland, ururka ka wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhaweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka ka baa qaadaya arrintaas. Waxaan rabaa dhalinyarada reer Puntland ee ururka ka in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysano waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqeyn jiray. Maalmo dhaweyd waxaa ka socday magaalada Addis Ababa tartanka kubadda cagta ee dhalinyarada 17 jirkaas oo ah soo taariikh fiican maysan ka tegin, soo koobkiiba soo qaadin. Waxaan halka ugu dhawaaqayaa magac dowladeed ku hadli maayo, ururka ka wuxuu martiqaad u fidinayaa dhalinyarada 17 jirada ee koobka qaaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Puntland, ururka ka wuxuu ballan u qaadayaa inuu soo dhaweeyo oo uu ku damaashaadiyo quruxda iyo horumarka Puntland ay leedahay. Mas-uuliyadda iyo kharash ku baxay oo dhanna ururka ka baa qaadaya arrintaas. Waxaan rabaa dhalinyarada reer Puntland ee ururka ka in ay u istaagaan horumarka dadkooda iyo dalkooda inay ka shaqeeyaan. Fursadda maanta aan haysano waa fursad qaaliya, waa fursad muddo badan aan dhowreynay, waa fursad mar walba laga shaqeyn jiray.